waxaan xusi maamulka Xafsa bint Siriin khaasatan kuliyadan ku taalo Bura Sagara oo gabdhaheena qiimaha badan ay maamulaan. Way ka mid tahay gabadheena Ruqya oo macalimiinta kudii madaxa u ah, gabadheena kale Khadiijo Idris oo iyadana meesha fadhido, waad garanaysiin meeshan gabdhaha maamulaan waa in magacooda la sheego. Shaqo fiican ay qabteen, soo ma garanaysiin? Farxiya Sheekh Xasan, Xamdi Sheekh Cabdullaahi, Dahaba Qaasim, Caisha Nuur, Aamina Sheekh Maxamed iyo Xaawo Aadan. Maamulkan wanaagsan oo fiican ayagoo weliba kaashanayaan Ustaad Xaawa. Xafsa, ani markii aan isku imaano aan iskaashanay sanadka hadda ma garanay, laakiin waxay ku jireen laba qol oo yaroo kaniisadan weyn oo weyn magaalada ugu weyn ka hor jooda Gamia Road ayay laba qol ku jireen. Waan garan amin galabay ii yireen. Maantana haddaad Xafsa aad garanaynin magaalada markaa martibaa ku ta. Hadda kibanda waa laga qaaday iyo Sheikh Ismaaciil. Xafsaad ilaa Amerika meel kastaa laga hayaa ee laga yaqaanaa iyo magaalada iyo gobolka. Dadka muxsiniinta badi Xafsa markaa tiraahdo way garanayaan. Haddana waxaan dhihi lahaa kollow maamulka magaalada Gaarisa Xafsa loo dhiibi doonaa maamulka. Meeshan waxaa fadhiya horta odayaal qiimo leh, ugaaska fadhiya, waxaa fadhiya sheekeyni qiimaha lahaa oo Daarul Afaaq iyo mutacalimiin iyo odayaal qiimo leh fadhiyaan iyo culuma, waxaa fadhiyaan laba wiil oo ayakana kursi rabaan Barqad Istaag. Marka odaygaas wuxuu rabaa inuu ka noqdo MCA Township iyo ninkaas khaliif la dhaho. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkan waxa dooran markay wax raadigani imaadaan waxaa weydisiin diyaar ma u tihiin inaad diinta aad garab u noqotiin, taaha lagu xiro hadda wiilashan. Marka Xafsa Sheekh Ismaaciil iyo Xusheeyi Sheekh Cusmaane, ana Xafsa weeye cajab gelisa. Xafsa waxaan umaynaa hooyooyinka maamulaan magaaladan Gaarisa haddii lagu wareejiyo biyaha way maamuli karaan. Hooyooyinka haddii lagu wareejiyo isbitaalka weyn lagu wareejiyo oo sanad lagu fiiriyo isbitaalka uu hagaagi. Waxay ka soo bilaabeen maanta taqriiban 1000 hooyo ayaa iyo gabdhaha ka dhigtaan Xafsa, intaas oo branch ay leedahay. Maamulkooda waa maamul waxa weeye cad. Hataa haddii qofkii raba hataa inuu wax ku darsado dadka muxsiniinta oo rabaan inay xoolahooda iyo zakadooda bixiyaan, waxay rabaan inay u dhiibtaan dad maamul garan. Meeshan ani markii la keenayay haddana ma garanay inta sanaytay Xafsa, inta masaa sanaytahay? Shan sano hadda ka horaan meeshan la keenay. Anigoo weliba meelahan xarfad ku lahaa yaa duurashan lasoo mariyey. Meeshan Madeengi baa ka buuxa. Madeengi baheed. Haddana guri noocan oo quraxda badan gudahan suu yaallo, hataa jaamacadaha Kenya Barkood hool noocan kuma yaallo, guri noocan kuma yaallo. Ayaga kheyrka ay ila doontaan ani iyo dad kale oo muxsiniin ah kheyrka ay noo keenaan
أنك مشغول وناي وحرمنا إن خيرك وحكو درسنا والد كان قد أنت وحرم عن صدقة أوربحنا ومد يا مساكين تو أورمني الدين تبرتان إن هنتدى النظر عن ميل جيسنا رمنا مرك وين له هذا دت علماء يهوين يرك ديار أوه إن أي معركة هنتدى أي أمد جارت هذا أمساق فاضيرين داروا أنت أنا ما له حنا ما محاو هو يوينك الواحد برضو ومن درس الدكتان حفصة وحد أيك تحفيز كي يصير دي إف إني جارين ويد قوة مساكين تو ربان عروتو إني في لغبي ما محاو ما سنتهاي شال العتي أم بحنا فرتك مليون أفرتن يسديد هو يو كدكتان عيان عروتو كبين حفصة هذا جرين أفرتك إسديد داس لقى ما بيحين سما مكح حفص لما باركين بو لما أنا مقلين قريبا أيه باللابين وأنسخ سمرة من مركب وأنسخ سمرة ما محاوي قبلها نحيدهن وشو مقالان جوجنا حيدهن سوك عمل ما حفصة سوف في رزق مركب أنت ما لحيتري أنك دربي كرما لسرنا دربي جريتو هوسة سدم بو oo qalanaan doona ebru noqonaa mama darbiga hada gal xir soo guriga ma qoraxnaa darbiga gal xir lacag ta gartana lacayar ayir hadaan isku daro waa inta maarta dadka maarta magaalada ay shaxaado egaan isku daro ya darbiga lagu dhisa waa ogtiin garoofadi kara oo sunna waani sheekh ila khair sheekh ahmed nur aan tagnay marka aniga waxa weey ma hawo wa magac baad u yeesheen magaaladan adii iyo ruqiye iyo hooyoyiga kale gabdhaha aakhari adduun anagu idii duceeyneena hadda magaalada waxa la gees kasta hooyoyinka waxay bilaabayaan madaris shalay waxay imaadeen gabdha dheen meel baati baan ku dhigana anako lixdan ah gabdhaha dhigana waa kuwi Khadija kasoo baxeen iyo Najah شيخ إسماعيل لا والله شيخ إسماعيل لا دعيه نما كان يسوس على قبله مدارس تلقايان شيخ محمد عبدنا ويدي شيخ عثمان قري لا لسان نما كسوفين تايا حتى مقالة الحين وقت مقالة دعوة والله سو هجرة تدو حجرة مقالة يا قبل كانوا ضلنين تدو حجرة حمر يا ملك كيما الصومالي يا دبته وانا يقول هن يو حاربنا والد كان ينجينو دجينو جارس محابان حلو ومجال الديني ومجال عروتنا نحكو برناين ومجال الصومالي ومجال انا جيل لجيلي مجال هذا هو ديني ودعوة لو صدونت مركا وحاربنا انا كما هاد يا قربا اذن دينتر وانا لبحنينا أنت ويرب حنينا مرق هذا وحيو قريسي أيك أنا مرق ما مرق أنا وهم حني ويجسون ويجسون أيك مرق أنا ما أنتبه مرق حواس دع بقوله كنا أكاونت أكاونت هذا وانا يا مرق هذا شم بقوله كنا نجيب حني أنتس شم بقوله كنا هذا أنا هلا نيروبي اللي مرق لهم حسين أجران وهذا مرق الصور كان أركان ما إن شاء الله قري يوي ما نين daro arkaysan masabaqadii tartanka quraanka kariimka markaan ku qabannay masjidul ibn qayyim anaga baan ogeyn wiilal muhsiniin ah oo afar ah yaan taakeen oo meeshayeen baabuur ay soo gadeen meeshay no soo dhigeen waxay dhahayn wiilka ugu horeeyo tartanka quraanka 196 wiil baa ku tartamaysay gabdha wiilka oo horeeyo baabuurkiisa furiisa waak Allahu akbar takbiir Allahu akbar takbiir